daawo day ulul halkaan naga la socotaan oo YouTube ka yaasin balbalaarshe iyo barnaamijka xulashada toddobaadka cid wanaagsan baan leenahay meel kasta naga daawanaysan heesta ugu dambeysay dhaantada ugu dambeysan ay dhahay hees been iga dhigtay aan barnaamijka doonayna in ku soo xatino ayaan jecelay markan daawadayaasha inaan kula raaxaysano haboon baa la dhahaa haboon say ku timi ereyada iyo laxanka iyo muusiga taariikh ay ku timaaday ama saan ku sameeyay midaha aniga leh laxankan aniga leh codkan aniga leh muusigana waa haynoog aflabaajo waan mar isaa day family-ga taa day saaxiibta taa iyo dhinac kastaba iyo waliba bahweynta gobolka togdheer dhaantada haboon Good night.